الشباب ayaa saakay dagaal toos ah iyo qaraxyo ku qaaday deegaanka Caad oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale taliska ciidamada dawladda ayaa sheegay in la soo aftiray weerar al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caad. Wararka saakay laga helay deegaanka Caad ee dhaca koonfurta gobolka Mudug waxay tilmaamayaan in saakay al-shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah ay ku qaadeen deegaankaasi oo ay dhawaan qabsadeen ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Dagaalka ayaa la sheegay inuu halkaasii uu ku dhixmaray al-shabaabkii weerar ka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamadii halkaasii ku sugnaa, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Ku dhawaad 2 saacadood oo xiriir ah ayuu socday dagaalka oo sababay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. War goordhow ka soo baxay taliska ciidamada xooga dalka ayaana lagu sheegay in lasoo afjaray weerarka ee al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caad. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana hawada sare ee deegaankaasi lagu arkayaa diyaarado dagaal, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wixii warar ay ku soo kordhay dagaalkaasi deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi weynaa u idmo. abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.